and I've had a fantastic 2 days, and I'm very grateful to President Behi and his government for welcoming me so warmly and engaging. Mareykanka oo sheegay in Soomaaliland uu ka taageerayo hubkii lagula dagaalami lahaa waddamada ku soo xadgudbay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland, Jabuuti oo walwal badan ka dareemtay in Mareykanka oo hub ku taageeraya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland, xogtii ugu dambeysay wakiille iyo sirdoon caalami ah oo CIA-da ka tirsan oo loo soo dirayo Soomaaliland iyo kuwaas oo taageeraya la dagaalanka xubnaha diidan midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan. Xog dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay janaalku ku soo gaaro, subscribe saar daawada nagu soo biir. Halkani xogga dhammaystiran ayaan kugu soo gudbin doonaa hagaaga daawade. Dowladda Mareykanka ayaa taageeradeedii ugu xoogganeed waxay ka siinaysaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland sidii ay ugu taageeri lahayd la dagaalanka kuwa diidan midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland. Xoga qarsan oo leh la ayaa lagu ogaaday in xubno sarsaro oo ka tirsan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland, taas oo ka shaqeynaya sidii ay u taageeri lahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Soomaaliland. Xubnaha xogta laga helay waxaa lagu ogaaday in xilligani ay iska kaashanayaan sidii midba kanka lagu caawinayo la dagaalanka xubnaha diidan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland. Waxaana dowladda Mareykanku ay sheegtay inay difaac dagaal diyaar ula tahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland. Mareykanku wuxuu Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland ka caawinayaa la dagaalanka dhinac kasta oo ah diidnimada iyo xubnaha kala duwan ee u geysanayaan sida lagu yiri war ka soo baxay Jamhuuriyadda Mareykanka. Tani waxay daba timid markii dhowaan socdaal uu ku tagay magaalada Hargeysa safiirka Mareykanka Richardo Riley, kaasoo socdaal ku tagay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland. Safiirka Mareykanka ayaa waxa uu qaabilay xubno kala duwan oo uu ku jiro madaxweynaha, isagoo kala hadlay arrimaha amniga, xiriirka Soomaaliland iyo Mareykanka, qodobada la xiriira mandiqada oo ka mid ah heshiiska isfahamka ee Soomaaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Haddaba qodobkaas ayaa ahaa kii ugu xoogganaa dhinacyada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland iyo ay Mareykanku isla qaaga dhigeen. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa ogolaaday in xilligan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland laga taageero dhinacyo kala duwan oo ah dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu taageerayo amniga mandiqada laguna xoojinayo xiriirka golayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland. Safiirkii dhinacyadaas markii ay kulmeen kadib waxaa xoogeystay dadaalada Soomaaliland ay bixinayso iyadoo salka ku hayo arrinta xiriirka isfaham ee labada dowladood. Mareykanku waxa uu sheegay in Soomaaliland ay tahay waddan in la ilaaliyo, sida daraaddeedna qadiyadda amni ee Soomaaliland ay tahay tan ugu weyn oo ilaaliska u baahan. Ciddii dhibaatiya xadgudub ku samaysa taasina Mareykanku ka qaadi doono tallaabo. Warkani wuxuu walaac ku abuuray Jamhuuriyadda Jabuuti. Mareykanka iyo Jabuuti wax xiriir ah kama dhexeeyo oo waxay arrinta ugu badan isu hayaan qayb ka ah Jayna oo Jabuuti awood ku leh, halka Mareykankuna arrintaas uu diidan yahay, taasoo keentay in cilaaqaadka labada dowladood uu sii xumaado. Haddaba tani waxay sii xoojisay in marba marka ka dambeysa cilaaqaad horley loo abuuro si dowladahaas xiriirkoodu wanaagsanaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xubnaha kala duwan ee Mareykanku la hadlay waxay ku wargeliyeen inay ka taageeri doonaan ammaanka guud ee gobolka, tan mandiqada, iyo sidaas oo kale iskaashiga. Safiirka wuxuu faahfaahin badan ka helay nabadgelyada mandiqada Geeska Afrika. Mareykankana waxa uu ballan qaaday inuu isdul taagayo ansixinta heshiiska is-afgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda federaalk Itoobiya, isagoo xusay in labadii dal waxay ku heshiiyeen ayagu u gaar tahay, islamarkaana wax dhibaato dalalka jaarka ah iyo caalamkaba aan u lahayn, balse ay soo kordhin doonto iskaashi dhaqaale, mid amni, isu socodka ganacsiga, taasina ay xoojin doonto dadaaladii hore loogu jiray horumarka gobolka. Madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey in Soomaaliland ay u leedahay waayo aragnimo buuxda wixii khilaafaad oo dhexdhexaad ah, kuna dhammaysato gudeheeda xal nabadgelyo, taasoo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland lagu ammaanay. Waxaana xubnaha sarsare ee Mareykanku ay sheegeen inay maanta ka caawin doonaan hub culus in Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu taageero si loola dagaalamo xubnaha midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland diidan. Mareykanku durba wuu aqbaday tallaabtan, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay la dagaalanka xubnaha diidan midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland.
Mareykanku wuxuu xoojiyeen arrinta qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay tan ugu xooggan oo ay tahay in diiradda koowaad la saaro, taasoo haddii laga gudbo Mareykanku uu sii gudbi doono taageeridiisa kale ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarada ugu baaxadda weyn oo ah kuwa ugu badan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland laga taageerayo. Maalinba maalinta ka dambeysa, taageerada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland waa ay sii xoogeysanaysaa, waxaana isa soo taraya wadamada quwadda leh ee dunida sida xooggan uu taageeraya Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mareykanka arrintiisa waxay walaac ku abuurtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti ayaa hadda ka cabsanaysa in hubka culus ee Mareykanku ugu deeqayo Soomaaliland haddii gacanta u galo arrintaas dhibaato u horseedo Jamhuuriyadda Jabuuti oo walwal badan u dhex maro. Dooda Muqdisho ee markuu hirgalo heshiiska isfahan ee Soomaaliland Itoobiya ayaa iyana meel ku xirmi doonta, waxaana iyana Muqdisho ay ka cabsanaysaa in haddii dagaal uu qarxo ay ka baqaan sidii loo burburin lahaa ugu dambeyna dhinacyadaas ay u buuxsami lahayd. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isa sii buuxinaya khilaafaadka xooggan ee u dhexeeya dhinacyada, waxaana Muqdisho iyo Jabuuti ay ku fashilmeen dadaal walba oo isugu dayeen inay ku fashilaan heshiiska Maayuuga, iyadoo maalmihii u dambeeyey Jabuuti laga abaabulayay amni darro laga aloosiyo dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland, taasoo ugu dambeyn fashilantay. Si walbaba waxaa xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dunida, waxaase xaqiiqo noqonaysa dooda ah in ay xoogeysanayso Al-Shabaab sida Muqdisho ay sheegtay. Al-Shabaabse ma xoogeysan doonto? Mareykanka ayaa arrintaas ballan qaaday. Waxaanu leenahay markuu hirgalo waxaa xoogeysanaya iskaashi amni. Soomaaliland cid kasta iskaashi nabadgelyo ayaa diyaar ula tahay, waxaanay u halgamaysaa qarannimada uu ogol yahay Axdiga Afrika ee qeexaya in dowladaha Afrika ee xornimada ka qaatay isticmaalkii ay ku ekaanayaan xuduudihii isticmaalka. Safiirka Mareykankuna waxa uu ballan qaaday in arrintaas ay dowladdiisa door weyn ka qaadanayso, taasoo ah tan Jamhuuriyadda Soomaaliland u ah tan koowaad ee u ah warka ugu badan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland dadaalkeedu u noqonayo. Si walbaba waxaa sii fashilmay maalinba dadaaladii ay bixinaysay xubnaha kala duwan, waxaana bannaanka yimid heshiiska inuu yahay kan ugu saameynta badan. Waxaase arrinta ugu yaabka badan ay tahay in maanta hurdadii loo diiday xubnihii kala duwanaa ee Mareykanka iyo Jabuuti. Jabuuti oo walaac badan ka qabta warka Mareykanka ayaa hadda dareemaysa cabsi xooggan oo ah in heshiiska Maayuugu uu dhibaato horseedi karo, ugu dambeynna dalkeedu uu burburi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland ayaa dhinaca kale ballan qaaday adkeynta amniga guud ee gobolka, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidaas oo kale jamhuuriyadaha dariska iska kaashan doonaan amniga haddii Jabuuti ee dhulkeeda kusoo xadgudbana aanu u tallaab ay ka qaadi doonaan, sida uu sheegay madaxweynuhu. Waxaa arrintaasi keentay in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan xiriirada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland, iyadoo wadamada ugu badan ee Soomaaliland taageerayaan ay yihiin kuwa nabadgelyada iyo sidaas oo kale ka shaqeynaya amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland diyaarna u ah in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay noqoto waddan nabdoon oo la dira argagixisada iyo xubnaha kale. Sidaas oo kalena Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa diyaar u ah haddii Jabuuti ay qaadato doorka dagaal, oo Jabuuti ay noqon doonto tiyo ay ku burburi lahayd nabadgelyada.